سمع حطول عمان العيار صاحب يالا واني العيار لها لكن ما أودي مركي بلشين سوماليات عابيان عن العيارة حلقة عرور نماذا وحيابها قار اللقو عيارة وحاكرة لنكرة هاليس بدن لقا يابي حتها عنو قير نفدي سينو كوايو وحيابها قرحة وكسو هالين قشمو سلمى محمد أبشر سلمى يريسي وعانك أهبرت تيك توكا وحي كميتا هاي عرور تاليحات كودا كوايه بيرير اي كودا عيارين يدا يو ويل كير ولا دا شي نسيب درو لعادة سلمى وحي كويسي لبدا قعمود ومهيم وآه آدنا هاودن هل كويل كيرنا وصو قاري دابع فضود سيدا وحي قاري وحواي ونقير او درس كينا عدو سي سلينا اي كينا مركو اي كينا عني ولال كينا سكاسني ungu hada abu ani isi wa isi walaalkay wuxuu ku dhahay hadhowti aku siina aadan mid kale biri ku keenna ku dhahay ayaa dhahay wiilki wax yar ka baad oo bac guriga soo aaday wiisa oo wacday tibne waa karaay anna waa qarxay Maarso 20-keedii 2019ka waxaa dhacay dhacdo naxdin badan oo ay la yaabeen qoyska Salmo Yiriisay Hooyo Naciima Cabdullaah Nuur waa hooyada dhashay Salmo waxay dib u xasuusanaysaa oo ay noogu sheekeynaysaa 2019ka iyo musiibadii asiibtay Salmo Yiriisay. Waxaanay Salmo Yiriisay Salmo Habshir hooyadeed ah gabadh yar waxay dhibaato ku soo gaartay 2019kii bishii 23-keedii. Waxaanay gaaray waxyaabaha qarxa oo ka soo heleen qashimo. Markii ay garaacday ka bacdina waa ku qarxeen waxaan ku weeyday labadeeda gacmood ayadii laba cunug kale iga dhaawacantay alxamdulillaah qadirta ayad u badneed kuwa kale way fudaan dhaawacooda laakiin ayada dhibaatooda soo gaartay halkaasna waxa ku weeyday lixda lixaad labadii koowaad labada ku xigta dhallaan waliba xilliga barbaarinta waxaa lagu abaabiyaa inuu waxbarasho aado si wasaagiisa wax ula qaybsado mustaqbalka fog Salmo ma helin waxbarasho dhaafsiisan dugsi quraan oo ayada dhashay Salmo waxay inoo sheegtay in Salmo la geeyey door iskuul balse loo sheegay in gabadheeda Salmo ay waxbaran karto balse loo baahan yahay kursi iyo miis isku dheggan ama gacmo macmal ah laakiin Salmo waa gabar yar mustaqbale waa gabar yar soo koraysa waa gabar yar hamile waxway barataa dugsi quraan laakiin iskuul weli ma geeynin waada madam iskoolka waxa u geyn waaye waxa sabab qabado oo iskoolad ka jira iskoolku wuxuu leeyahay miis iyo kursi gabadhaana wax koon baran karta miis kursi wax barashadeedu dugsi quraan waa dugsiina waa taqaana kitaab waaye haday tiraahdo waxaan fariisanayaa miis gacmo ma lahan caqabada iskoolka iga yimid taas oo badan waxa keentay dhe miis iyo kursi isku dhigan si wax loo baro ana awood ma lahayn waxaana qof danyara suuq marku aqo bari xogsata habeenka waxaan rabaa inaan noqdo dhaqtarad daaweysa dadka sidayda oo kale ah waa hadallo ay ku cabireysay Salmo waxyaabaha mustaqbalka fog ay ku haminaysay ilaa iyo haddana ay rajo badan ka leedahay waxaan amigay waxa waa inaan noqdo doktoreysa dadka daaweysa dadka aan camal birtan waxaa loo yaqaanaa gurigan loogu yaqaanaa birta xasuusta oo ah birtii Salmo Yiriisay waxyeelada ay kasoo gaartay sida ay familka ama hooyada Salmo Yiriisay ay noo sheegtay halkan Salmo way ku ciyaareysay waxaana ay gargaraacaysay waxyaabaha dadka ku qarxa sida bombada oo laga soo qaaday meel aan ka fogeyn guriga Salmo halkan ay kula ciyaareysay bombadii kadib bombada ay ku qarxday waxaana Salmo ay weysay labadeeda gacmood inta fadhiyay halkaas gambarayaale halkaan gambarayaale waxaan itaab garaacay kadibna labada gacmood ay weysay ha ma filinaysa marka waxa ay ku ciyaareysina waxa sidana ay ku sameyn doonaan maya Salmo hadda waa aan oo dadko dhan ayaa baryaqaana muddo ka yar 100 maalin waxaa barteeda TikTok-ga follow gareysay in ka badan 300 oo kun fikirka ah in Salmo loo furo hakoon iyada oo gaar ah waxa uu ka yimid Hooyo Naciima oo Salmo waaragtay inay tahay qof la hibo jilin fikirka Hooyo Naciima wuxuu noqday mid guuleystay maanta Salmo hakoonadeeda waxaa ku xiran dad fara badan inaad ka dhabaysid hamigaaga waxay u baahan tahay dadaal fara badan Salmo waxay weysay labada gacmood balse nolosha kama aysan rajo dhigin waxay rajaynaysaa inay noqoto gabar wax baratay ama dhaqtarad dadka daweysa shacabka Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa meel kasta ee joogan dal iyo dibad Salmo maanta hamiga leeda ka saraarna inaan gaarno Salmo waxaan jeclaan lahaa aniga oo kale codsi ahaanteed ay tahay in gabadhaas hirta meel walba joogan caalamka Soomaalida islaanka meel kasta dal iyo dibad inay gabadhaas gacmo igu iibiyaan Xasan Cabdi warbaahinta goob joog Muqdisho